فرضنا سرواتهما إن ما قاعد يقول ماستر وأنا سر عبد أحمد وعن هاي أرضيات دي قت شام عدها رجيسة بقايا إن إن شاء الله بيدم الله يكرم السنة كنا كقرن جبن دونتا إن وعن هاي سودك القرآن جبوجر هذا راعي جوشة إن وحلا ده سو ما له حتر هذا بيميل قدوم بيسكوس وروران إن طلب محن قندونا لك شركة عوان هل كان كل ده هي أما ما ذا شتاني وحوي أنا ومي إن هذا راعي جوشة وابو جيجو هريس وابها كان نصرهان وحن لها هن يهملا إن النقطة قراء إن بالشدة وقتها كتر وح ما فعله أو إذا تستان شيل كي قدم يانا أيجا دحلان كان ما نقول دونا كيو هري ما نقول دونا هدي على ود لين ما كيو دمي ما قلت صاد كو أرك تان تان إنجر إذا كتابته أنت بديك سهرة كمغني إن ما قلت سهرة هذا راعي جوشة إن ما قاعد بحين تبوق وح إسكالها ولا الكي أو كم غني مكهر جيسا أبوان مولد مصطفى إفية وندمانته وذكرنا إنه إن بوقا وكا كوباي هاي وبقولي كوبي لحن بيج وحنا لون كراو بوقا تدحه كوس of بوق هادو 150 بيتس كيري هاي وحنا لذا وكيري هاي وحويان وبوق جر هادو كبدين هاي وبوقا تدحه صدح بقولو بيج هادو قارنا وبوقا تواوين أيا لقو تريا وحنا لون كراو بكم ذي هبوقا تدحه بقولي كوبي لحن بيج بوق وحويان بيتس كيسو إن حلقة أم بلابي كان سرحان ولي جهام يقول يقول شراي أنا قرر ير أيه رنتي يقول شراي ومعانك عشرة ذوي صار دقو أنت أنتي بوجي قل نقاط أنتي بقر شراي خاص فوحن شعلة قرر الكوح على هذا إن حلقة ويقول شيء أم بان قليه وقد عدن تنسقاطه أن ستر صاره أو أن قريب بوجن أم بلابي وحها وحهاد كود مارج لابد يكون يلحق تبان كي أما كود بيرس الزحاد لابد يكون يلحق تبان كي وحن دم يستري أون دمية قبي قرال كيس أما أنت أنا وقع عندك قريي إن تدوبي لو تكي بيش اللباد لابد يكون تدوبي تبانك إن وصدح بقولي أفري لحد المعلومات وان مالين كلية كديما إن وانت قري أنا وقع عندك هاي أنا قلت كم كمبيوتر أما ين صفت كديجو أما إن عم بشرة أسوأ بنديجو إن شنير تبانك ديسمبر لابد يكون تدوبي تبانك وحلا قبته بديجي سيو هريي إن ألوكو قبته هلك شغالة دولة وبعض هالقراءة قبته إن وحن أرنك رهنتي وحويان بوب إنك هذين دليران هاي أنيجا أديجا يقف كسر دليرا بس في عنو طاونية أما وح بدن كفائدة كرا ترى هم وحكو كوبيها أفر عتوب وكليا أفر طاع عتوب وكو وحويان نظام صن وصدق أخلا سريان وحويان كهور سامين تقولي هاي كدمنا وحويان كهور سامين تقولي هاي ككحجة وكاب بوكسين كرا وحكو كوبيها أفر عتوب أفر طاع عتوب waxa ugu horeeya waxa la raado in inuu qofka bilaadankii awoodaha uu leeyahay ee shakhsiyadeed ee gudeed ku gudajira uu ogaado sideed ku ogaan kartaa aan sid uga faa'iideysan kartaa sideed u oran kartaa waxa weeyaan waa awood gudeed oo igu kaydsan oo waxaan rabaa inaan waxa waxa ku qabto ninka maanta caalamka ku nool ama inaan caal gabadha caalamka ku nool ninka xidigaha soo sahamiyay inta meerka ru tagay yirid tolo nolol ma ka jirtaa ibnaanka ku noolan kara so kuma noolan kara wuxuu ha qof inaga ina lamida wuxuu lahaa maskaxda ama mashiinka ku saaran mid lamida aan sidoo kale wuxuu lahaa aan wuxuu haystay 24 ka saacadood haystid adagoo aan maanta ma oran karo kana sirahan markan xaga waqtiga keegayno ma oran karo kana sirahan aan heblaayo ama hebel wuxuu iga xadii saacadahayga mid kamida wixii ga xadii saacadahayga mid kamida dabna saacadiisu waxay noqdeen 25 saacadood halka anigu 23 saacadood ka haysto waa shay kaliye isirba doorshaha ama aan doorsoomin ee bilaan ku kala duwan yahay ama uu ku kala tagay en chapter-ka labaad ama cutubka labaad waxay nidaahno ee buugan wuxuu ka kooban yahay in qofka horumar sameeyo oo horumar hiigsado marka awooda kugu keedsan aad ogaatid ee tiraadid wallahi daqadka inta leeg ba gudahayga ku jira seen uga faa'iideysan kareed ogaatid sad uga faa'iideysan kartid then waynaad horumar samaysataa waynaad horumar hiigsataa oo noqotaa qof horumar hiigsaday aan oo waxa weeyaan bulshada kaalin muuqata kaga jira ama meel mansab fiican kaga jira aan chapter ka saaxay waxa magaciisa waxa la raadaa heelada dariiqa guusha aan oo chapter runtii inta badan ama waxa weeyaan cutub inta badan runtii qofka ku hagaaya maxaa ku guuleysan kartaa ama maxaad ku guuleysan karin ee nolosha waxa weeyaan aad salaanka ay lahayd aad kaga dhici kartaa aan chapter ka wadumay waxa raama ogtahay ma ogtahay maxaad ogtahay waxaad ogtahay ama aanad ogeyn ayaa laga yeeyay inaad buug ka dhixishid tusaalahaan waxa ka jiraa dad aan konton xikmadood oo dhamaantood anigu aanan wada lahayn oo waxa weeyaan midobta kale ay saameynteeda ka leedahay ama ay waxa weeyaan faa'iido u leedahay qofka bilaadanka wax sidoo kale ku jira laba sheeko oo mid kood aan ka qoray walaalkay maxamed muuse jaamac oo nagu garanay maxamed haldoor aan oo kamid ah wariyeyaasha ka hawlgala Star TV
ورنتي الله سبحانه وتعالى أن أنت أو كل جاي الحياة كيس أنت أو خلا رنتالي هذا نكفى إذا صداقات كجديد سكوتشرا أما واحد إنه هنا أو ذها جديد غف بلادنا كولاية هاي أن هذا أنت هكذا ما دبوجا أن مثلا غو كرات هلا موضوع عقلة أن شاء الله هي عاوين أن دلسه هرستيجا وأكون قراءة لما أنت روح إن شاء الله إما كمان كان كشل كيني دير قريب بحد صورة نطلع ونصير وابس نزور تاجني ما حي دير قريب تكشل كين صام ما حي ولا ذها أقون ما حي وحوين أذكى كوجود أنت waybi walaalay aba wax badan ku gudhaamayni jiraan adiguna wax badan oo digu dhaantayni jiraan laakiin bilaadanku waa kuwa iskaashada say u gaaraan waxa weeyaan halka ay jecel yihiin aan waa kuma qora oo su'aal runtii dadku inta badan ay isweydiyaan waxa weeyaan program ama barnaamij imi ka dhanyaradana ku soo batay in qof kastaa baa waxaan jeclahay inaan qoraan noqdo laakiin waxaan jeclahay inaan qoraan noqdo qoraa lagu ma noqdo sida caadiga hanka waxa la yiraahdaa ajaayiba qofku waxa weeyaan gudahaaga waxa ku jira ee laabtaada ku qorsan ee bilaadanku arki karayeen ayad ku kasban kartaa waxa doonaysaa inaad noqotid tusaalahan aan marka leedahay waxaan jeclahay inaan qoraa noqdo okay qoraagu waxa weeyaan waxaan idhaahnaa waa qof bulsho meel ku nool kamid ah aan waa qof la yaqaan masabka iyo waxa weeyaan aan ujeedada uu bulshadaas ugu jiro ama waxa weeyaan waxa uu qabto waxa weeyaan waa qof u qabta aan intuu dhaxal ka reebo bulshadii jiilka ka ka dambeeya say waan faacaan suu aan faaco oo waxa weeyaan looga daba qaato qofkii oo la yiraahdo wallahi hebel oo qof imka waxa weeyaan meetiya laakiin taariikhda inta lagu wadanka ku lahaa ama suuganta noocaas uu ku lahaa ama bulshada waxa uu ku soo kordhiyay waa qof hawsha inta lagu haya oo bulshada la dhex jooga laakiin sida lagu noqdo adag aan qoraagu muxuu kaga duwan yahay dadka kale hadan isweydiina su'aal isagoo waa su'aal sidoo kale isweydiin mudan qofka qoraagu muxuu qofka kale kaga duwan yahay qoraagu marka hore horta waa inuu noqdaa qof waxa weeyaan wax akhriye inta badan oo muuduucudoon inuu wax ka qoro ama wax ka ogaado sida caadiga oo in badan akhriyo oo dhaqdo tal muuducan maxaa kugu jira aan maxaad aan dadka la soo istaagi kartaa maxaad inta qortid aad bulshada la hor iman kartaa aan waa inuu noqdaa qofku dhageysta fiican way xikmad ba ahayd qofka wax dhageysta waxbu faa'iida aan qofka wax qoraana hormarbu waxan jira qofka wax akhriyaana hormarbu gaara ka wax qoraana wuxuu leeyahay haybad wadanka kala dheer yahay aan marka waa inuu qofku noqdo qoraagu waa inuu noqdo waxa weeyaan aad noqotid dad jecel inaad qoraan noqotid akhristaa badan waliba oo in badan wax akhrisaa dhageysta inaad si fiican dadka ka waaweyn ama xikmadaha ku dheer ama waxyaabo badan oo aad ugu garanahay ku dheer aad dhageysatid oo dugaatid waxa ay ku dheer yihiin sidoo kale inuu qofku noqdo baadhe researcher waxa aynu idhaahno oo qofku hadaan u baadhin waxaan mowduucan muxuu ka hadlayaa ama already muxuu sheegayaa ama maxaad ka gudbin kartaa adigu haddii hebel tahay ama aad hebel tahay ma samayn kartid haba yaraada curuskaad ka qoraysaay saddex paragraph oo kaliya ha noqdee wax cilmi leh kama qori kartid ama kama ogaan kartid sida caadiga aan ka imaada intaas inagu dhalinyar baynu nahay already intay hor fadhida caawa 95% waxa weeye dhalinyaro waa dad mustaqbal sugaya aan wadad doonaya inay nolosha wax weeyaan guulo horumar leh ay ka gaadhaan oo dadan wallahi anigu waxa san leeyahay hada doonisid inaad horumar gaadhid ama wax weeyaan aad talaabadaad maanta halka taaganta aad ka dhaqaaqdid oo meel kale u dhaqaaqdid waa inaad jeclaato waxa raadwad snagas maanta halka maan taaganahay caawa soo yeen jooga saacada soo socda maxaan qaban doonaa waa inay ku qorsheysnaadaan snagas waxa la yiraahdo dariiqa talaabadan aan qaaday taa ku xigtaa maxay noqon kartaa hadii aad oran weyd what's next ama waxa weeyaan waxa aan qabanay wax xiga muxuu yahay wax laga yeebaa inaanad wax muuqda soo hoynin ambaanad wax muuqda keenin dhalinyar baynu nahay aan wadankan ku nool nahay waa wadan runtii curdin ah oo dhaqaale badan aanu jirin sida caadiga oo wadan ardayda jaamacada ka soo baxda ay kumanaan kor u dhaafta sanad kasta oo laga yaabo jaamacada rigsi intaasoo arday inay ka baxda sanadka aan ar muslimid jaamacada wadanka oo dhan intaasoo qof inay ka baxaan kumanaan kun dadna ay gaadhaan 6,000 arday sanadada qaarkood ay gaadhaan bidna ardi kastaa wuxuu ka warwaraa talow jaamacaddii ka baxday oo dhamaysay maxaa xigi doona talow shaqo ma heli doontaa siiba ragga inamada waayo ragga mas-uuliyad baa saaran hablaha waxaa laga yaabaa inantu markii jaamacad ka baxdo inay iskaba guursataba oo reedi dabadna kay guursan lahayd waxa meesha u taala waxa weeyaan inuu jaamacad isagoo laftarkiisu ka baxay oon wax hawlaba aanu haynin ama wax shaqo aanu haynin dabadna waxay dhaahdaan dhalinyaradu jaamacad ka baxday jaamacadda dhamaysay tol maxaa xigi doona shaqo ma heli doontaa taasina waa waxaan runtii markaan dhalinyaranahay waxaan ku dheregsanoo shaqadu waa wax runtii qaliil imika wadankeena laba midkoodba qaliilba u tahay waa mid ee dhaqaalaha wadanka ka jira aada buu kooban yahay oo waxa weeyaan maalgelin fara badan maan jirin oo wixii aan wax ku qabsan lahayn ayaan jirin waa talabaad
waxaan oran karaa waxa weeyaan waa waxaan isla wada naqaano mar kasta cudur daaran war hebel maxaad u shaqaysan weyda jaamacad waad iga baxay meeda shaqo taala wadanka nin kasta oo inaad yarkii buu ka haysto inaad yarkii buu waxa weeyaan wasaaradii uu ka shaqeynay ama organization-ka dawladdu joogay ama mid kale public ee private ba ahaade inaad yarkii ka shaqeeyo inaad yarkii ba joogay oo waxaan ku weydiiyay adigu inaad yar meed lahayn dibeeniga inaad yarkii kama wa shaqeeyo already organization-ada ama public ama private ahaadaane adigu intaad leedahay hebel waxa weeyaan inaad yarkii ba shaqo geeyay wax weeyaan organization-ka uu ka shaqo tagay ama uu joogo inaad yarkii ba ka shaqeeyay inaad yarkii ba joogo oo inaad yarkii ba shaqo geliyay adigu maxaad noqon qof wax soo saara oo su'aal meesha taala adigu maxaad noqon weydahay mid la yiraahdo wallahi hebel waxaas u leeyahay waxa weeyaan waxa amba heblay waxaas ay leedahay hebel waa qof waxa ku suntan hebel waa qof dadaal ku suntan hebel waa dunida waxa weeyaan caalamka ku nool iyo qof wax ku soo kordhin kara way maxaad oran weydahay waa su'aal meesha taala waxaad oransa ambaad uga dhigaysaa sabab ma haystayn maalgelin waxa la yidhaahdo ama investment maxaad xusuus saari wad investment baanan haysan wax lagee ba reerkaygu inaanu dhaqaale ku filan ba haysanin sax investment ma haysatid haddii inta aynan jaamacadaha gelin rag iyo dumarba oo aynan arday akademiga noqonin haddii aynu samaysan lahayn waxa la yidhaahdo aynu baran lahayn waxa la yidhaha farsamada gacanta imika waad baran kartaaye wax laga yaaba inaad wax badan ku cuni lahayd ama dhaqaalo fara badan oo adiga wax weyn ku anfaca oo reerkiina anfaca inaad ka heli lahayd tusaale ahaan maalinta aad secondariga soo gashid aad secondariga tagtid wax laga yaaba maalinta aad ahayd inaad soo oran jirto talo xulumaad gaari doontaa secondarigan la sheego maxaa lagu dhigtaa ardaydu siday tahay diris noocmaa baa la xidhaa wax laga yaaba su-aalo badan inaad isweydiisid laakiin ismaad weydiin noloshaada dariiqaad u mari lahayd ama wax weyaan waqtiga soo socda hadda alla subxaana watacaala uu kugu talagalin amaanada kugu sii jirto maxaad wax weyaan caalamka ama dunida kusoo kordhin lahayd isma weydiisid sekondariga iska gasha waxa laga yaaba afar sano inaan ku wada jirna dhammaanteen afartaa sano way iska dhammaadaan wallahi jaamacaddan gelaya jaamacadda waad ku faraxsan tahayba aad jaamacad ku faraxsanaatide lix iyo toban sane reerkiinu kusoo gacanta kasoo hayeene adigu maxaad u noqon weyday wax inta wax ku dhiganayo wax wado wax soo celiya oo wax weyaan noloshiisa wax badan u tara oo su-aal meesha taala haddii aad maalintii buugaaga haba inoo dambeeye bal magacaaga oo saddexan adoo ku bilaabaya iyo bal bandhigan caawa cidda ku fududaysay ee kuu qabatay iyo waxaad kusoo bandhigtay bismi illahi raxmaan raxiim magacayguna sara cabdi axmed waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada hargeysa haddaan gudagalo saddaa ma walaalo su-aashaada bandhigan waxaa fududeeyey koox dhallinyaro iskooda isu dirtay oo barnaamijkan waxa weeyaan hal abuurtay waxaa dhahdaa giragas waxaa madow waxaa intaan ogahay laba wiil oo walaalahay ah oo waxa weeyaan mustafa cabdirasaaq iyo maxamed walaalaya maadsantay walaalsada nasra caawa sidii waxaad soo bandhigtay buuggii aad qortay waad ka sheekaysay qaabka qoraalka aad ka sheekaysay dhibaatada qoraalku leeyahy aad ka sheekaysay systemka wax loo qoro iyo habka wax loo qoro aad ka sheekaysay inta badan dhallinyaradu marka ay wax qorayaan dhallinyaradu markay wax qorayaan inta badan qaarkood waxaa qaladaad badan bay galaan adigu intii aad qoraalka aad ku guda jirtay ma jiraa caqabado aad muxuu ahay kula kulmay ha walaal caqabadaha qoraalka runtii aad bay u fara badan yihiin qofka markuu qalinkii warqada iskuoligu siraada wax qor caqabada ugu horeysa ka hortimaada sida caadiga waxa weeyaan sida uu dooran lahaa mawduuc wax ka qoro oo wax weyaan uu bulshada u soo jeediyo ama uu horkeeno caqabada kooda waxaan odhan kara waxa weyaan qofka suu mawduuc u dooran lahaa waxaa keliya kuga bixi karaan waxay tahay inuu sameeyo marka hore inuu hal la yimaado waxa weyaan uu isiraado wallahi waxaa sida wax ka qori kartaa dabeedna uu akhris badan wixii ka yeesho mawduucii uu ka yeesho kadibna uu isku dayo inuu wax ka qori karo waa tahay nasra gabagabadii hablaha iyagu doonaya inay isku dayaan inay qoraal sameeyaan amaba ay curin sameeyaan oo ay wax qoraan iyaga naftigooda kolley talooyin bay u baahan iyo tusaale in loo soo jeediyo maxaad usoo jeedin lahayd halkeed odhaa ka bilaaba halkee yani nidaam noocee lada rahaa walaala habliyo wiilalba dhallinyarin runtii nahay dhallinyarada waxaa qurux badan inay ka tagaan raad muuqda waxa weeyaan britoolo markuu qofkii dhan weligeen noolaan mayna joogi mayne markaynu god galno laynagu xasuuto la dhaha wallahi hebel waxaasu bulshada waxaasu ugu jiray ama tiirkaasa waxa weeyaan bulshadii ka dhex baxay oo qofkaas waxaa qof waxaa qabta waxaa qabta uu bulshada ugu jira kaalintaas dhallinyarada isku dada haddii jeer inay wax qoraan runtii aad bay u fara badan yihiin maalma maalinta ka dambeysa way soo sarayaan waxa keliyan kula talinla wuxuu yahay si u noqdo waxa weeyaan waxaad qoraysaa wax taya leh waxa weeyaan wax taya leh aad bulshada ula wadaagtid waa inaad wixii aad qorisa ama mawduuc aad qorisa in badan aad akhrisaa wado kuu gashaa baadha waxyaaba fara badan oo waxa weyaan mawduuc aad kusayay aad dhegaysataa si waxa weeyaan aad u noqotid qof waxa weeyaan wax muuqda ama waxa weeyaan wax bulshadii anfici kara oo raad muuqda ka tegi kara aad ula timaadid aroortana jiilka kaa dameeya wuu noqon karo dhexa dhiltaysan oo iyaga laftirkooda ay ka faa'idaystaan